bahda saxaafadda iyo shacabka soomaaliyeed, asalaamu calaykum waraxmatullah. Salaan kadib shirkeena jaraa'id wuxuu ku saabsan yahay maanta, hadduu ilaahay yidhaahdo. Sidaad ogtihiin ba dalka dagaal uu galay, dagaalkaasoo saddex weji lahaa. Wejiga koowaad ee xagga militariga iyo kan ideolojiga, iyo midka saddexaad oo ahaa maaliyadda ku saabsanaa in nagala dagaalamo qolyaha argagixisada ee shacabka soomaaliyeed gumaadaya. Annaga wasaarad ahaan waxaan nooga aadan dhinaca maaliyadda. Waxaan rabnaa marka intaanan waraaqda idin akhrin inaan bal si yar dul taagno. Waxaa jira nabi calayhi salaam wuxuu yidhi xadiis micnihiisu ahaa, macnaha man acaana calaa qatli muslimin walow bishaqi lkalima yaati yowma alqiyaama maktuubun bayna caynayhi aayusun min raxmat illah. Micnaheedu waxay tahay qofkii qof muslima ku caawiya dil in la dilo kelima waaxida ah maalinka qiyaama wuxuu imaanayaa isagoo indhihiisa dhexdiisay ku qoran yihiin ninka laga dheereeyey naxariista Ilaahay. Maxaad u malaynaysaa marka qofka lacag ku bixinaya in qof muslima la dilo? Rabaa marka ganacsatada soomaaliyeed in halkan kala hadlo oo aan usoo jeediyo. Sidoo kale xadiis nabi calayhi salaam wuxuu yidhi xilli ninkii cumrigiis dheeraado oo wuxuu la kulmi doonaa xilli dilku uu badan doono, dilkaas ninka la dilayna uusan ogeyn waxa lagu dilay, kan wax dilana uusan ogeyn wuxuu qofkaas ku dilay. Xilligaas nabi calayhi salaam wuxuu yidhi haddaad soo gaartaan waxaad noqotaan midka la dilay, intaad noqon lahaydeen kan wax dila. Marka ganacsatada soomaaliyeed si toos ah uga qayb qaataan dilka shacabka soomaaliyeed, sababtoo ah waxay dacmiyaan oo wax siiyaan ururkaas argagixisada ummadda soomaaliyeed gumaadaya. Marka waxaan rabaa inaan shirkii jaraa'id aan idin dulmaro. Waraaqdan waxay si toos ah ugu socotaa ganacsatada soomaaliyeed guud ahaan qaybaheedi kala duwan, hadday ahaan lahayd ganacsatada beeraha, ganacsatada xoolaha, ganacsatada warshadleyda, ganacsatada kalluumaysiga, ganacsatada tamarta iyo biyaha, ganacsatada adeegyada iyo xirfadlayaasha, ganacsatada isgaarsiinta, ganacsatada dhoofinta iyo soo dejinta, ganacsatada bangiyada iyo xawaaladaha, ganacsatada hoteelada, goobaha dalxiiska iyo farshaxanka, ganacsatada adeega duulimaadyada iyo saadka, ganacsatada guud ujeedo digniin. Annagoo fulinayna amarka dowladda ee ku aadanaa la dagaalanka argagixisada ee dhanka dhaqaalaha ah, wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha waxay faraysaa dhammaan ganacsatada ay warqaddani sida tooska ugu socoto in aan lala shaqayn karin, lala macaamili karin, islamarkaana aan wax loo fududayn karin, wax dhaqaale ah loogu yaboohi karin, awaamirtooda loo hoggaansami karin kooxda argagixisada ee kasoo horjeeda amniga iyo jiritaanka dadka iyo dalka Soomaaliyeed. Haddaba ciddii ku lug yeelata howlaha sare ku xusan waxaa laga qaadayaa tallaabo sharci waafaqsan iyo xeerarka waddanka. Sidoo kale wasaaradda ganacsiga warshadaha waxay qaadaysaa tallaabooyinka uga aadan ee soo socda. Kow, in lagala laaban doono diiwaangelinta iyo shatiyada ganacsi ee shirkadda ama ganacsadihii gala dembiga kor ku xusan. Labo, ganacsadihii ay ku caddaato in uu u hoggaansamo awaamiirta argagixisada ama siiya dhaqaale maaliyadeed uusan dib dambe uga ganacsan doonin dalka Soomaaliya. Saddex, shirkaddii ay ku caddaato in ay ku jiraan xubno ka mid ah ururka argagixisada ah ee Al-Shabaab ama wakiil uga noqda ganacsigooda, waxaa lagala wareegayaa dhammaan wixii hanti guurta ama maguurta ah ee ay shirkaddaasu leedahay. Shirkaddii ama ganacsadihii lagu hela u kala gudbin dhaqaale ee kooxaha argagixisada ah waxaa la baabi'inayaa dhammaan jiritaanka ganacsigooda. Ugu dambeyn, sidaa darteed waxaa lagu adkaynayaa dhammaan ganacsatada Soomaaliyeed inay u hoggaansamaan awaamiirta sare ku xusan, isla markaana dhaqan geliyaan go'aanka si loo badbaadiyo jiritaanka ummadda Soomaaliyeed. Aad u mahadsantihiin. Waxaan rabaa halkan inaan uga faa'iidaysto laba fariin oo aan labaha eedooda dowladda ka tirsan aan
udiro fariinta koowaad waxaan rabaa inaan u diro wasaaradda dikadaha iyo howlaha maraakiibta garsoonada Soomaaliyeed waxay ka cabanayaan intaysan helin ninka ganacsadaha konteynarka China ka soo baxay intuusan helin informationkiisa iyay kooxaha shabaab ka helaan waxaana la wadaagaa arrinkaas maraakiibta nimankan ka shaqeeya saddex shirkadood ilaa afar shirkadood baan hadda haynaa shirkadahaasi waxaan rabnaa inaan u sheegno wasiirka dekedaha inuu shirkadahaas kala laabto shatiyada waxaana la wadaagi doonaa magacyadooda haddii ilaahay yiraahdo fariinta labaad oon rabaa inaan diro waxay tahay wasaaradda cadaaladda iyo arrimaha dastuurkaan rabaa inaan la hadlo oo ah cabasho nooga timid ganacsatada Soomaaliyeed taasoo ah nootaayooyinka magaalada Muqdisho ku yaalla waxay si toosa ula shaqeeyaan ururka argagixisada ee Al-Shabaab ay la shaqeeyaan sababtoo ah guri kastoo la kala wareejiyo iyo boos kastoo la gada informationkiisa oo details ay waxay u gudbiyaan ururka argagixisada marka waxaan rabnaa nootaayooyinkaasna in ilgaara lagu fiiriyo lagana laabto sharciga ay ku shaqeeyaan wasaaradda cadaaladdaana qaabilsan aad aad u mahadsantihiin asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatuh wixii su-aal gadaalan ka jawaabi doonaa su-aal hadda diyaar uma yihin waa mahadsantihiin ka farxi ehelkaaga asxaabtaada iyo qaraabadaada u la soo deg abka dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto marka aad la soo degto applicationka dahabshiil ee aad lacag ka dirayso isticmaal koodhka khidmad la'aanta ee TreeFree oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin dahabshiil hawl fudaydiyahaaga maaliyadeed